gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Sharmaarke Axmed Maxamed ayaa toobar 4 cisho socday u soo xiray shaqaalaha hay'adda iyo macadka shaqaalaha dawladda halkaas oo shaqaalaha lagu dhisaayay dhinacyo badan sida qaab dhismeedka shaqada iyo waajibaadka qof walba leeyahay diyaarinta qorshaha hawleedka hab qoraaleedka warbixineed ugu horeen toobarkaasi maanta loo soo xiray shaqaalaha hay'adda dawladda iyo macadka shaqaalahaasi waxa ka hadlay mas'uuliyiinta hay'addaasi iyo sidoo kale macadka waxana hadaladoodii kamid ahaa shaqaalaha macadka shaqaalaha oo soo gabagabeeyay shaqaalaha laba qaybood lagu siinayay qayb tababar ah sidii structure-ka loo furin lahaa iyo structure-ka laftiisa oo laga doodayay oo qaabka loo socdo strategic direction-ka lagu soo bandhigay baahanahay oo sidan oo kale in la isu brief gareeyo oo markasta tababaradu ay wax joogtaan noqdaan baahidii markaan aragnay waxyaabaha ka soo baxay bay kamid ahay waxaan rajaynayaa inaan tababar badan halkaas ugu nimaadno innaga halkan aynu ku haysanaa macallimiinta khibrada ahayd waxaanu ku haysanaa tababaradii shaqaalaha dawladda oo dhan u baahanaa markaas inaguna shaqaalaheena insha Allah inaanu ka qabtifo baan rajaynayaa inuu ka wada dhigi doono marar fara badan waxa laga yaabaa qof waliba markii uu weeg balanka arkay qaabka loo sameeyay systemkiisa loo sameeyay inuu qoomameeyay buu is oran uu niyadiisa galiyay bal waxan wuxuu hore bal magaranaysaa ugu qaban waayay sababtu ay tahay waxani wax familiar inala ah oo aynu goor kasta sameyno ma aha aad baan maxadka shaqaalaha iyo hay'adeenaba ugu mahad celinayna arinta fiican inay siiyeen iyo sidoo kale reportkii kursifkana aynu ku lifaaqanayna goor dhow oo qof waliba maanta aan oran karaa qoon buuxda ayuu leeyahay barnaamij ballaaran oo reform ah oo aynu doonaynaa in shaqadii iyo shaqaalihii dawladda lagu hagaajiyo qaybta ugu horeysa waxay iska leeyahay in magu isdhisno ishagaajinno muraayada hadduu laga eegayo in mashruucaas hirgalay reformkaasi ama aanu hirgalin waxa weeyaan waa hay'adda shaqaaluhu siday u eegtaa qaab dhismeedkii inta la sameeyay muddo hore la sameeyay maantana deetana aqbashaan lidinku tababaro lidin tuso marka waxaanu tusaa qaab dhismeedkii waxyihii hay'adda shaqaalaha inaad yeesheen ugu dambeyn waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geele oo madaxaasi soo xiray ayaa ku dheeraaday muhiimadda toobarkan uu leeyahay kobcinta shaqaalaha tayeynta shaqada iyo kor u qaadista adeega shacabka la siiyo gudoomiyaha oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa qorshe hawleed iyo cilmi koror siinay inuu kala qaadano isla markaana shaqada aynu gacanta ku hayno u diyaarsanay iyo xirfad iyo aqoon oo kala aynu ugu diyaar garoobayno safar adag oo aynu dhawaan bilaabayno safarkaas oo ah dib u habaynta shaqaalaha dawladda iyo tayeyntooda waxaynu dhawaan si runtii nafurnimo leh oo gobanimo iyo runtii adkaysi badan leh aad u soo dhameeyseen tirintii shaqaalaha dawladda oo maanta xogtoodii iyo xaaladoodii iyo waxay dhibaato barxad iyo baylaha ka tirsanayaan aynu maanta hayna waxa bilaabmaysa wixii aynu soo ogaanayna in ka jawaabno haday ahayd aqoon haday ahayd darajo loo beddelo haddii aad baahidooda lagu feeyo haddii noqoto qalab haduu ka maqnaa loo iibiyo haddii noqoteen qaar kood qorshaha dib loogu habeeyo in la sameeyo siyaasadii hawlgabka qaar kood la nasiyo weynaaday in fadhiga lagu siiyo wuxuuga arrimo badan oo shaqaalaha dawladda laga habeeyay baa bilaabmaya safarkaas intaynaa bilaabin horta inagaas diyaarinayna safarka dheer markaad galayso waxa ugu horeeya faraskaaga la diyaarsada hawsha ka soo baxay hawsha aynu soo dhameynay iyey bilowga hawsha labaad ee bilaabmaysa dhexdoodaba inagu tashanayne qorshe hawleed sameysanayne waa Xamse Jaam Hussein Awowo Star TV Hargeysa.